guud ahaan suuqyada magaalada Jigjiga waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Taasi oo ay naga xigaan maalmo kooban oo kaliya waxaanan u booqanay mid ka mid ah suuqyada magaalada Jigjiga si aan u soo ogaano diyaar garowga ay sameynayaan shacabku. Waana kuwan iyagu nooga waramaya sida ay ugu diyaar yihiin bisha Ramadaan. Waxaan idiin sheegaynaa inaan u diyaar garownay bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Bisha barakeysan ee Ramadaan waan u diyaar garownay insha Allah yar iyo weynna magaalada Jigjiga iyo dhammaan qoomiyadaha Islaamka Islaamkoo dhan baa diyaar u ah inaan socono, inaan iswada cafino, inaan salaadii ku darro. Intaba diyaar baa loo yahay. Bismillaah, haddii aan ka warbixiyo xaaladda u diyaar garowga bisha Ramadaan, guud ahaan caasimadda magaalada Jigjiga waxaa ka socdaa u diyaar garowga bisha Ramadaan oo maalmo kooban ay naga hadheen. Dadka Islaamka ee ku sugan magaalada Jigjiga waxay u diyaar garoobayaan bisha barakeysan ee Ramadaan qaabkay u soomi lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Xaadirkan waxay ku jirtaa u diyaar garowgii muciishada ama waxyaabihii qudda daruuriga ah ee lagu soomiyey sida raashinka qaybihiisa kala duwan. Dadkuna waa fursad qaaliya oo sanadkiiba hal mar bisha Ramadaan soo marta. Islaamka guud ahaan waxay u diyaar garoobayaan inay bisha Ramadaan ajirkeeda iyo xasanaadkeeda ay ka faa'iidaystaan oo ay soomaan. Caasimadana guud ahaanteed waxaa laga dareemayaa diyaar garowga bisha barakeysan Ramadaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Cali. Bisha Ramadaan dee horta Islaam baynu nahay, boqolkiiba boqol dad muslim baynu nahay. Bisha Ramadaan ilowba ilow waa ku hasban nahay maadaama shantii rukniyadii ay ku jirto diinta Islaamka ku jirto, waa qodob ka mid a, waa arkaan ka mid a, waa rukni ka mid a rukniyada diinta. Marka waa ku qasban nahay inaan diyaar garowno, inkastoo sanadkani sanadagu uu yahay kolley oo abaaro ay jiraan kulul oo gobolkan faafale aad loogu soo qaxay, gaar ahaan Jigjiga eriyadeeda maciishaduna ay kulushahay, caalamkana dagaalla iska saameeyeen oo shay wac kastaaba uu qiimihiisu kor u kacsan yahay. Haddii xataa dee biyaa lagu soomi karaaba soo maaha, oo soonku waa faral buu inagu yahay, laakiin diyaar garowgu aad buu la diyaar garoobaya intiini walbay taalkiisa. Diyaar galow aad u weyn baan ka dareemayaa. Waa bil miisaaniya mugle dadka Islaamka u leh, saas daraadeed dadka Islaamku aad baa loogu diyaar garoobaya bishan. Fadligeegana Allah nasiyaleena. Diyaar garowga runtii waan diyaar in loo wada noqdo, loo diyaar garoobo, sababtoo ah waa bil barakeysan. Diyaar garow weliba dhexda la xidhanayo oo loo diyaar garoobo ayaa loo baahan yahay. Kulli diyaar baa u nahay, farxadna ugu soo dhaweynaynaa. Si kastaba ha ahaatee, maalmahan oo kale ayay bulshada muslimiintaasi sameeyaan diyaar garow fara badan oo ku aadan soonka maalmaha fadliga badan ee nagu soo fooda leh. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA magaalada Jigjiga.